qoyska ree digaalee xuseen nege iyo beelweynta cudaaq ayaa maanta caleemo saaray ugaaskooda cusub kaasi oo qoyska ay ka soo teshanayeen muddo bila ah si maanta loogu caana shubo waxgaradka haweenka iyo dhalinta qoyska ayaa ka dhawaajiyeen inay ku kalsoon yihiin suldaan cali carte oo ah shaqsiga ay booskaasi usoo magacaabeen iyo inuu qoyska ku matala arrimahooda kana shaqeeyo midnimadooda anigoo magaceyga yahay cabdule ibraahim bcul waxaan ku suganahay magaalada gaaris waxaan ahay nin haddee odaygii oowaxaan maasha ku caleema saaraynaa suldaankaanagii cali carte cabdi asagoo matalahayo odaygii reer dagaale oo qoyska reefuod waxaan aan u caleema saaranay inuu uu beeshii uu hoggaamiyo reer dagaale marka wayn wakti baan soo falaqayneynay oon muddo bil aan soo wadnay waxaan un fiirinay cidda danteeda inuu asaga uu maratay aan u fiirin inuu ciddi u asaga meel asaga noonoo hoggaamin kara marka waxaan ku darahyaa intaas inuan dadka aan hadda kasoo jeedno waa raayadi reerfood waxaan hadda wakti dhow ka soo wareegtay aanaan geedka geysanay saalax macali xuseen beeshaa reefood marka anagana raayidii ree dagaalaa nahay weaska anagana waa duqan aicali carte cabdi weye suldaanki waa duqan ree dagaale hadda markaa wax kaloo aan kusii dara male magaceyga waxaaw cabdi kusow waxaan ku suganahay magaalada gaarisa meesha hada aanjoognowaae suldaanka maanta beesha kamid ah beesha ree dagaale oo ma aragtay

waxaa lsku raaca manta in maraoola calimasaaro oo cidda u hogaamiyo oo cidda marat wayaaleda dhaqankeedi siyaasadeedii waxaasoo dhanbo nik lagala iriiri lahaa maanta inuu ahay gaas cali carte cabdi inuu aa dua adeek sagaaaal dab abaldirahaaoya waanla haan isaaladua garabbaan siinenaa Eh, aniga magaceyga waa xareed aadan dhicis oo ka mid ah beesha reefuod oo qgaar ahaan beesha reer dagaale suldaankaas nimankan hadday iga horeeyeen walaalahay ay ka hadleen ayaan ka mid ahay waana tuu aan la isku raacsan yahay waaa lasoo tafax diray waqti badan baa laga soo hadlay waqti bay qaadatay oo

yaan wadanaa oo aan u sheegahaynaa beesha anada reerfood inaan qaadanay o ninkaas uu noo yahay suldaanka raadigale loohad laga bilaabo maanta loo aqoonsanaado inuu yahay suldaanka anaga annaga aqoonsannahay haddii dhallin tahay iyo haduu ooday yahaabo magaciiga maxaa layahay qoriyow xasan cabdi meeshan maxaa umaanay mitin duqaas cali carte cabdi yaan rabni inaan inta arteen soo wani wati waqti muddo bel aan soo wareejineynay maanta ilaahiy na kula siiyo oo kqamiise ninkaan maxaa rabnaa inay noolo aan isku ogolaano inay wix maqan uu maqlo wixii kala woba joogaa meshanan ku edilaa reer dagaale beesha reer dagaale marka saasaad ogaaneysin suldaanka cusub oo qoyska reer degaale usha u dhiibteen ayaa ka dhiidhiyey inuu ka shaqeyn doono midnimada qoyska iyo horumarkooda isagoona u mahadceliyey mas-uuliyadda ay ku aamineen walaalayaal waad mahadsantihiin boqol kiiba boqol maxaa u maleyn beesha maanta meesha iskugu maata ee dagaalo caalin kolba iyaka unbaa maxaa u maleyn arintan ka soo shaqeeyeen wax ani aan maartay wax aniga aan maratay dadayay ambe aan doonay amba issiiya amba anaa inin noqon aan era ma aha umalayn inta meeshan joogto ee dagaalo caalin maanta ka tirsan iyo inta maqanbo nin aad maanta ka warqabin ba umalayn ma jirto dagaale caalin waa qabiil dagaale caalin waa qabiil qabiilna muxuu ku haboon yahay wax mabda la yidhaaho amba aragtin la yidhaaho inay lagu hogaamiyo waayo dagaale in badan baa la soo waday duq kasta <muchas> wuu soo maray haddii aan dhaho ka bilaabo duqa la yihaaho abokey tawane bucul waa ka soo shaqeeyey si fiican buuna oga soo shaqeeyey meel buuna oga tegey laa markii uu hadli jiray anba ka hadli jiray ariin dagaalo caalin fadhiga waa looga tegi jiray markuu tegey oo dhintay

ay isoo saareen wayna ku mahadsan yihiin allihii macbuudkaahaa eey untay ayaan ku mahadinayaa ayakana way ku mahadsan yihiin maxaana doona hadduu ilaahay ila garab galo ayakana ay i kaalmeeyaan inay midda hadda digaalo haysato inaan anigana habeen iyo dhaar aan u shaqeeyo oon u hogaansamo oon uhoggaansamo ninka maanta aan caleema saarnay ee food oo miiran oo biyo ah food xuseen isagoo biyo eh oo miiran geedka ay geeyeen boqorkana ka qaaday oo ka aqbalay oo u arkay inay meesha dheexa ku jirin waa naga qaaday boqorka annagii ambaayoo saalax saalax macallin xuseen uu yahay boqorka annagana waa noogala gadoomay boqorka kale ee yaxyo wato annaka nooguma jirto waayo food miiran ma aha food miiran saalax macalin xuseen waayo ninka markuu biyo dhaya u yahay qoyskiisina u wato tolkiisina u wato waa miiran yahay waa biyo miir eh oon laga cawanqabin waa kalmajaaro laakiin qoyska dhexdiisa yaya u maran oo yaya u wato oo ay leyihin annakaa ku saaraynaa keetiga meeshaa timir lafaa ku jirtaa foodna middaas ayada inuu ka fiirsado waayo ragga asagana inuu ka fiirsado waayo marka ninkaas asaga eh ayaan la shaqaynayaa walaalahay dagaalo caalin siday ii caleyma saareen dhallintii dha dagaalo caalin oo inta kale e ka darana aan sugaayo siay ii caleyma saareen ayaan anigana ugaaskaa la shaqaynayaa